assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu saddex iyo sagaashankii ilaa iyo iminka laga joogo oo la joogo labada kun iyo koobiylabaatanka idaacadaha deegaanka waa la socday tv-yaasha deegaanka waa la socday run ahaantii wax yacni barnaamijyada maalgeliya ama shirkad maalgelisa ama iskuullada maalgelisa ama kadisyada maalgelisa run ahaanti waxaan ka arkay shirkadda golis shirkadihii kale run ahaantii meel ay wax ka qabtaan iyo meel wax ka maalgeliyaan ma arkin s b c waxaan ku arkay iyadaa maalgelisa daljir iyadaa maalgelisa tv-yaasha kale oo sahal kabel oo kale iyadaa maalgelisa oo hadda soo kordhay waxaa jira sidoo kale kadisyo kale oo deegaanada ka socda ee maalgeliso golis waxay samaysay wixii dadka ay ka qaaday waxbay ku celisay iskuulladii bay ku celisay dhulkii bay ku celisay deegaanadii bay ku celisay barnaamijyada kala duwan ee goliska baxa kadiska waxyaalaha ku saabsan tacliinta dhiirigelinaya runtii waa barnaamijyo aada u fiican waxaan u arkaa inay tahay wax ummadda anfaca u soo kordhinaysa ayna tahay in la hormariyo waxaan rabaa inaan ka hadlo adeegyada ama applicationka ay bixiso shirkadda golis waa adeegyo aan aada ugu qanacsannahay golis waxa ugu baaqayaa dee inay dadaalkeeda intaa kasii dheeraysiiso insha allah barnaamijyada gaarka ay u qabanayso bulshada kaasoo lagu kobcinayo aqoontooda garaadkooda iyo fikraddooda tartamadaasoo laga dhexli karo su-aalo aada u badan iyo faa'iidooyin aqooneed run ahaantii waa tartamo dhallinyarada dhiirigelin u ah wax walbo dhallinyarada dhiirigelin u ahna ummadday hormariyeen golis aad baan ugu mahad celinayaa bismillaahi raxmaan raxiim shirkadda golis waa shirkad fiican oo bulshada wax u haysa arrimo muhiim ah waa ku mahadsan tahay arrinta tartanka ah oo tartan cajiibay gashay aan tartanka waa ka qayb galay habeen baan waxaan ka helay $15 lacag ah bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah cabdishiin maxaa faarax waxaan halkan ka bogaadinayaa barnaamijyada ay golis hormuudka u tahay sida barnaamijka anfac iyo aqoon barnaamij kadiska tartan iyo tacliin iyo dhammaan waxyaalaha khayriga ay ka qayb qaadato shirkada isgaarsiinta ee golis waxaan ku guuleystay $165 laba jeer oo fuula iyo mar aan haaf kaga haray tartan aqooneedka bisha barakeysan ee rabadaan iyo shirkadda isgaarsiinta ee golis telecom golis iyadoo ka duuleysa kobcinta aqoonta iyo horumarinta garaadka bulshadeeda waxay sanad walba kaalin weyn oo mugle ka qaadataa tartanada aqooneed ee bisha barakeysan ee rabadaan kuwaas oo ka baxa idaacadaha iyo tv-yada dalka sida barnaamijka kadiska ee ka baxa warbaahinta s b c iyo barnaamijka tartan iyo tacliin ee idaacadda daljir waxaa kale oo sanadkan ku soo biiray barnaamijka anfac iyo aqoon oo ka bixi doona sahal cable tv golis telecom